markaan ay sameynayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan ayaa waxay kormeer ku tageen xero barakacay oo ku taala dowladka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan ka ay ku nool yihiin dad soo barakacay xubnaha maamulka gobolka Kiiraan ka tirsan ay kormeerka sameeyeen محمد تون علا محمد داعد ستار تي في بلد وينه